وحان حسنينا مضاعب صرف طلق قفت اللي يدو خديجو قحوتي جاذي اكس ايربورا اللي يرادا ماساس ارعافة فردنا بس كان مساكين ده انو احلو قبطو ولا اللي يالو سدك دك نلاقي سوكار ولا اللي يالو waa jeedin indhihiina gaaysin madaxdaaniyay dawo waa u baahanahay in maxna loo qabtaan rabnaa wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada dowlad dirshabeel leh xiliban abdirahmaan abdi iido oo weeliye xiliban abdinuur usmaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka dirshabeel leh oo ka jawaabayay qeyldan ka soo yeertay boqolal qoys oo ku soo barakacay fatahada wabiga shabeel oo ka sameeyay magaalada baladweyne ayaa maanta deeq biidhaamina u sameeyay dadkaas oo degan xerada barakacyaasha qadiidda qudaarey ee kasarboorka hore ee magaalada baladweyne qaar ka mid ah qoysaska soo barakacay ayaa codsaday in gurmad dhan kasta ay helaan ayagoona baaq u diray dowladda federaalka hay-adaha gargaarka iyo mas-uuliyiinta maamulka hirshabeelle biyaha meeshan ka soo barakacnay waxaa la yidhaahdaa helabardaan la yidhaahdaa biyaha xoogooda meeshay ka soo baxeen waa meeshaas ilaahay noogama cadhaysne go'toonkan ku galnay intaasaan ku soo marnay waxaan soo galnay qoftan leeyahay qadiidi qudaarey qaxootigeeda aan nimid oo inagu soo dhaweysay waxaan u baahannahay ama xildhibaan a noqdo ama guddoomiye a noqdo madaxda sharafta leh in wax naloo qabto meel bannaan ahaan joognaa qoftaasna iida tabar ahayd maanta in uun la kaalmeeyo gacan la siiya mooye waxay haysata malax bannaan cid lahaan joognaa waa kubaan biyihii hadda waa naloo shubay xildhibaana naloo soo waa noo soo dhiibay ma ahayn biyaha keliya ma ahayne wax dheef oon ku noolaanaan u baahanahay aadoo aaday u mahadsan yihin biyaha u baahnaen aniga maxaan ka soo qahay maasha ladhaha nuur xawaad biyaha berigaanuna soo gaarsi waa haysana ilmo xanuunsana a wadana wax kalena waa la rajeyna waa rajeynayna aad aad u mahadsan had maxaan dalbanaynaa raashin iyo waxaan cunno anigoo guddoomiyaha xaafadda hulwadaag waxaan idin sheegayaa maamulka guddoomiyaha guddoomi ku-xigeenta xogheenta wasiirka wasiir ku-xigeenka waxaan idin sheegaa dhibaatada maanta meeshaan taallo waa u jeediin barakac fara badan ayaa meeshaan ka dhacay biyobaxo haddaw ilaahay kuu diidin aad ayaa loo soo ka barakacay kaamka hadda la yidhaahdo akis alibor ayaan hadda taagannahay wasiirka ayaa kullaybo biyo wax walbo loo sii waxaa loo baahan yahay haddaw ilaahay kuu diidin cunno biyo haddaw ilaahay kuu diidin daawo intaas ina wax lagala qabto ummadda meeshaan joogto waa ummad dhibaataysan ka soo barakacdi xaafadaha xaafadda howlwadaag wax alla wixii ku jiri ka soo bilaaw siigaalow ka soo bilaaw ilaa buundada deeqday soo bixiyeen xildhibaano marka xildhibaanadaas aad iyo aadan u mahad celinaynaa waayo cid kasta oo danaynaysa dadkan inay dhibaatadooda wax ka arkaan kadibna wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan waayo ninka markuu wax soo booqanaya wax arkaayo markuu ugu yaryaho wuxuu leeyahay war meeshaas dhibaatadaasaa ka jirto unaan u mahad celin haqaan u leenahay kaamka qadiidi qudaarey hadda la keenay biyahaas laba foosto waayo labada xildhibaanaana keentay annaga korjoogtaan ka nahay iyo in alxamdulilah rabbilcaalamiin meel kasta ahoo degmada beledeyn wax la geyna aan tagno aana indhaindhayno sida baahida ay u jirto xildhibaanada khayr ilaha siiyaan leenahay waa deegaan doorashadoodii waa dalkoodii iyo dadkoodii inay wax u qabtaan insha allahu ilaah idinkiis waa ka rajaynayna xildhibaan cabdinuur iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka hirshabeelle cabdiraxmaan cabdi iido ayaa si wadajir ugu baaqay in dadkan gurmad deg dega lala gaara islamarkaana maanta wixii ka dambeeyay u bilaabatay laba booyadood oo biyaha oo ay joobkooda ka bixinayaan xildhibaanada waxaan sii wadi doonaa hadduu allah awoodda la ogolaado inta taagtayna hadba meeshii la geli kara inaan wax la sii gaarno dad badan oo runtii bannaanka kore tuulooyinka ku barakacayna ayagana waa jiraan oo runtii duruufo badan ayagana ay meesha ku haystaan dhammaan waxaan leenahay cid kasta oo ka qayb qaadan karta sidii ummaddan loo gaarsiin lahaa gurmad
waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaataan gurmadkaas oo ay ugu horeeyaan biyaha iyo baadka runtii wax allaale wixii la gaarsiin karo in la gaarsiiyo oon maanta waxba laga hakaranin si gaar ah waxaan ugu baaqayaa guddiga u qaabilsan arrimaha gargaarka inay runtii degmada Baladweyne dadka bannaanka ku barakacay iyo dadka gudaha ku jiro yacni ay aad iyo aad runtii ay u tiro badan yihiin inay ka qayb qaataan sidii wax loo gaarsiin lahaa wax allaale wixii ay hayaanna ay gaarsiiyaan ayaan ugu baaqayaa ka wasaarad ahaan wasaaradda caafimaadka ahaana runtii laga bilaabo berito waxaan samayn doonaa hadduu ilaahay yiraahdo eeriidan ka samayn doonaa wax allaale wixii karaankeenna ah oo daawo ah inaan keenno midda labaad maanta sidaad la socotaanba waxaan soo gaarsiinay biyo biyahana hadduu ilaahay yiraahdo aniga iyo runtii xildhibaanka xildhibaan cabdinuur waa wadaynaa hadduu ilaahay yiraahdo biyahan dhaaminta ah oo si gaar ah runtii jeebkeenna ka wadna inaan sii wadno waxaan ugu baaqaynaa hay'adahana inay runtii ay ka qayb qaataan biyo dhaamintan iyo wax allaale waxay awoodaanna ay keenaan waxaan leenahay ka qayb qaata waxa dhiba waa dadkiinnii waa dadkiinnii gurmad kastoo lala soo gaari karana waxaan leenahay la soo gaara runtii waa dareemi kartaa waxa ugu dhibka badan yacni oo insaanka markii hawada laga reebo waa biyaha biyahana runtii maanta waxaad dareemi kartaan rafaadka ka jira meeshaan oo biyo la'aanta ah waxaan leenahay laga qayb qaato loo gurmado cid kastoo maanta wax ku bixin kartana waxaan leenahay waxa ku bixiso ummadda reer hiiraana guud ahaan waxaan leenahay isu gargaara adinka cabdishakuur maxamed xasan warbaahinta shabelle beledweyne halkani waa istaadiyaha luseel ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta ee adduunka haddana goolkulaadka cayaartooyga cabdilhaani baa isu diyaarinaya oo la laagay fursadda ee goolaato kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha leh shirkadda somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba somtel caalami